labadii maalmood ee u dambeeyay dalka Djibouti waxa ka soconayay shir u dhaxeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle iyo hoggaamiyaha maleeshiyaadka Hargeysa ee Muuse Bihi Cabdi lagu yeero dadkeenu bidaantii u baxday iyo jabaqdii u baxday waxba ka raaciya war shirka Djibouti inaga waxa inaga ma xuseen waxa inaga xuseeyana ma jiraan nimanka ayri Soomaali baan ka goonay iyo madaxdi Soomaaliya baa waxay ka wada hadlayaan sidii nimanka loo soo celin lahaa inaga iyo nimanka ta inaga dhaxaysa Djibouti ma taalo cidinuguma matelayn ajendahana kuma jirin yeynaan u qaadanin meeshii Muuse tagaba inteen lagu hadalhayo Muuse inama matelo dadkiisu matelaa maamul baad leedihiin marka maamulkiinu meel aadayo ka hadlo kala sii ballama oo ku sii adkayo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan shirka waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii lagu iba furay in dib ay u soo noqoto midnimadii jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo kooxda gooni goosadka ahi ay ka tanaasulaan fekerkii duugoobay soddonka sannadoodii ka badan ay ku soo hawlanayeen arrinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego shalay Muuse waxa ku weheliyay shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya maamulkaas waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda tusaa ma ahayn taasi waxay tusinaysaa galkii wadahadallada Soomaaliya ay la gelayeen waa laga wareejiyay arrimihii dibadda waxaa loo wareejiyay arrimihii gudaha waxay soo ogolaanayaan baad moodaa inay gobol Soomaaliya ku qanacsan yihiin arrinkaasu sahalo kuma imaan ciyaarna kuma iman idinkaa sababay idinkaa suura geliyay inay saa ku qancaan waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed in la adkeeyo oo wax kasta laga horreysiiyo inay Soomaali mid ahaato oo Soomaali ay wada jirto oo ay Soomaali isku xuquuq ahaato Soomaalnimadan loo siman yahay labadii maalmood ee u dambeeyay dalka Djibouti waxa ka soconayay shir u dhaxeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle iyo hoggaamiyaha maleeshiyaadka Hargeysa ee Muuse Bihi Cabdi lagu yeero dadkeenu bidaantii u baxday iyo jabaqdii u baxday waxba ka raacaya war shirka Djibouti inaga waxa inaga ma xuseen waxa inaga xuseeyana ma jiraan nimanka ayri Soomaali baan ka goonay iyo madaxdi Soomaaliya baa waxay ka wada hadlayaan sidii nimanka loo soo celin lahaa innaga iyo nimanka ta inaga dhaxaysa Djibouti ma taalo cidinuguma matelayn ajendahana kuma jirin yeynaan u qaadanin meeshii Muuse tagaba inteen lagu hadalhayo Muuse inama matelo dadkiisu matelaa maamul baad leedihiin marka maamulkiinu meel aadayo ka hadlo kala sii ballama oo ku sii adkayo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan shirka waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii lagu iba furay in dib ay u soo noqoto midnimadii jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo kooxda gooni goosadka ahi ay ka tanaasulaan fekerkii duugoobay soddonka sannadoodii ka badan ay ku soo hawlanayeen arrinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego shalay Muuse waxa ku weheliyay shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya maamulkaas waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda tusaa ma ahayn taasi waxay tusinaysaa galkii wadahadallada Soomaaliya ay la gelayeen
ولغا وريجي ارمي دودا وحلو وريجي ارمي غودا وهاي سو اوغولانيان باد بودا ان غوبل سوماليا كو قناعسان يحيين ارين كاسو سهالا كوما ايمان عيارنا كوما ايمان ايدينكا سوابي ايدينكا سورا غيلي ان سا كو قنعان وحان اوغو باقينا بلشوين تا سوماليات iyo dawladda federaalka in la adkeeyo midnimada iyo wada jirka qaranka Soomaaliyeed in la adkeeyo oo wax kasta laga horaysiyo in ay Soomaali mid ahaato oo Soomaali ay wada jirto oo ay waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka in la adkeeyo midnimada iyo wada jirka qaranka Soomaaliyeed in la adkeeyo oo wax kasta laga horaysiyo in ay Soomaali mid ahaato oo Soomaali ay wada jirto oo ay Soomaali isku xuquuq ahaato Soomaalnimadan loo siman yahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan shacabka reer Cadeeye ee maanta sidan milgaha iyo maamuska qiimaha badan inoo soo dhaweeyay degmadoodii waxaan sii xusayaa xubnaha ka soo shaqeeyay ee casuumadan ay ugu horeeyaan boqor Khadar Cali Jaamac iyo Aaqil Ahmed Muuse Dalqaf iyo maayir ku xigeenka degmada Lascaanood Ahmed Kowte iyo intii la shaqeynaysa waxaan leeyahay barakallahu fiikum jazakumullahu khayr hadalkayga intaanan si guud gelin waxaan ku bilaabayaa hadalkayga kelmadan u jeedinayo degmada Reer Cadeeye hadiyadan ku aadan ay imkay gudoonsiyeen waxaan leeyahay hadiyadan tii ugu horeysay maaha ee Reer Cadeeye gudoonsiyaan waad ka gudoomay waad ku mahadsan tihiin waan idinka mahadnaqayaa aad baad ku mahadnaqayaa sida la sheegay ay sheegeen boqorka iyo aaqil kuba reer Cadeeye markii aanu booqanay Muqdisho waxay halkaan ugu gudoonsiyeen gaari runtii aad iyo aad u qiimo badan inkastoo weli aanan ku guuleysan inuu deegaanka soo gaaro laakiin hadeed aad u qiimo badan buu ahaa maanta ay waxay sheegeen keenna waa xiinfinkii magaalada xiinfinkii waalada ku gudoonsiinayna tii bay kaga dhabeeyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay Ilaahay wax sanahay idinku bedelo faraska hadda lay gudoonsiyay iyo gaariga xamar lay gudoonsiyayna waxaan halkan ka sheegayaa waa hanti ay leeyihiin dhammaan shacabweena reer SSC oo mas'uul uga yahay ama uu gudoomay maamulkooda ay doorteen hanti weeye waa hanti waa hadiyad waa hanti ummadadu way hadiyad lahayd insha Allah ta'ala aad u mahadsantiin qodobka markaan inta kaga baxo kulankan waxa uu daaranaa iswaraysi deegaanka lagu kuurgelayo xawaashiisa sidoo kale reer Cadeeye waxay suurta geliyeen inaan halkan ku qabsanno haddaanu nahay maamulkii kulan dhexmara saraakiisha ciidamada iyo maamulka kulankaasoo laga arsan doono haddii Ilaahay ka dhigo xoojinta iyo adkeynta difaaca iyo sidii loo tagay in lahaa ciidamada difaaca inoo jooga kulankaasina waa ka dhici doonaa Reer Cadeeye saraakiishana waa fadhidaa waana goob joog hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan intaa ku daro maamulkan waxaa loo soo jeediyay kelmado waana oo fara badan iyo toosin iyo wax shaag bale waa uga mahadcelinayaa waana ku bogaadinayaa tilmaamihii iyo talooyinkii loo soo jeediyay iyo dadaarankiiba waxaan saleeyahay maamulkan aad doorateen ee aan odayga u ahay idinkaa dhistay idinkaana sameeyey idinkuna idinku taagan yahay haddiiba ay jiraan dhinacyo gaab iska jiro in naloo tilmaamaanu diyaar u nahay tilmaan keliya aan lagu dayne in sidii meesha galdowlada loo buuxin lahaa inaad gacan ka geystaan baa laydinka baahan yahay maanta waxaan u ballansannahay aniga saraakiishu in aanu iwa furno ama aan daah furno diiwaangelinta ciidankii ugu horeeyay ee SSC ay yeelanayso isimada dowlkay ku lahaayeen horey uga soo qaateen qoraalana waa bixiyeen waana ku mahadsan yihiin
انت هادي اسمها يا عقاشة قاعدت كا يا هستانة قاعدت بلاد كا وحنكرها تشين انا سيور غدا كوكورين انا فعل روغان وجيبي هام بقاعدت كبالو هاي هستان اي مامل كوسو وريتشيان واي نغضان قاعد عيدا كولي هاي شعب كالي دجان كاسسي خاتمه وحنو باقيا هل جندر بين صوغالي هل جن كاين صوغالي وكو جولي سنة وشيكي سيورة وكاسي فين ميليشيات كي دولان كا ها دجان كاين اوردن ما هادا الى هاي سكالي إلى نكاسي فين دجان كاين وكاسارم عن يدو ماها إلى نسكافاري سانو وإلى نحفل دينو ودما شادنو ماها معنى هيد هل جن كي ولو هل كي سي difaaci dalku waa halkiisii cadawgu aynu saaray waa ku taamaya oo ma qarsanayo waa soo socdaa buuleeyah inaga sa waxad mooda inaan dawdhowdu wali inoo dhaadhicin baad mooda waxa loo baahan yahay reer SSC maamul iyo shacab dhaqan iyo saraakiil in gacmaha la isqabsado oo loo midoobo mar kale si dalkan looga difaaci lahaa hororka ku soo ordiye haddaan laga difaacin waad garanaysaa wixii naga soo maray joogitaankoodii iyo dhibaatooyinka inoo geysteen cod dheer baan ugu baaqayaa in loo midoobo difaaca iyo adkeynta midnimada dadkeena iyo dalkeena waxaan rabaa halkan ka tilmaamo markaan leeyahay difaac baan u diyaar garoobaynaa macnaheedu ma aha inaan cidna duulaan ku nahay inagu duulaanka hore aan u joojinay deegaan cid kale leedahay kuma soconno deegaanada deriska ee colaadu noo dhaxayso waxaan markaa lagu baaqayaa inay nabada qaataan baaqi nabada way ka soo jawaabeen nabada diyaar baan u nahay bay yidhaahdeen waxaan ugu baaqayaa inay ku daran hal tallaabo oo ah in nabada laga wada hadlaa waa muhiim in la soo fadhiistaa waa muhiim in idaacadaha laga hadlo nabad baan doonaa kaliya nabadu ku imaan mayso xagga iyaga annaga dhaqanka iyo maamulka oo diyaar bay u yihiin in la qaado tallaabooyin laga arrinsanayo in nabadda la xidho oo la xoojiyo xaggaana waxaan ka rajaynayaa in sidaasi la mid ah ay diyaar u yihiin in wadahadal nabadeed la galo colaadana la joojiyo labadii maalmood ee u dambeeyey dalka jabuuti waxaa ka soconayay shir u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudan xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo hoggaamiyaha maleeshiyaadka hargeysa ee muuse biixi cabdi lagu yeero dadkeennu bidhaantii u baxday iyo jabaqdii u baxdaba waxbaa ka raacaya warshirkaa jabuuti inaga waxay nagama khusayn waxa naga khusayaana ma jiraan nimankaa yidhi soomaali baanu ka go'nay iyo madaxdii soomaaliya baa waxay ka wada hadlayaan sidii nimankaa loo soo celin lahaa innaga iyo nimankaata inaga dhexaysa ay jabuuti ma taallo cidinaguma matalayn ajendahana kumay jirin yaynaan u qaadanin meeshii muuse tagaba inteeni lagu hadalhayo muuse inama matalo muuse inama matalo dadkiisuu matalaa maamul baad leedihiin marka maamulkiinu meel aadayo ka hadlo oo kala sii ballama oo ku sii adkayo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan shirka waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii lagu iba furay in dib ay u soo noqoto midnimadii jamhuuriyadda soomaaliyeed oo kooxda gooni goosadka ahi ay ka tanaasulaan fekerkii duugoobay soddonka sannadoodii ka badan ay ku soo hawlanayeen arrinkaana waxaan rabaa inaan idiin sheego shalay muuse waxaa ku weheliyay shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda soomaaliya dhex maraya maamulkaas waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda soo saa ma ahayn taasi waxay tusinaysaa galkii wadahadallada soomaaliya ay la gelayeen waa laga wareejiyey arrimihii dibadda waxaa loo wareejiyey arrimihii gudaha waxay soo ogolaanayaan baad moodaa inay gobol soomaaliya ku qanacsan yihiin arrinkaasu sahalo kuma imaan
عيارنا كما إيمان إذن كاسوابي إذن كاسورة جليني ساكو غنعان